أديك محاوحد الله هذا هينه يا هاي ده سيدك صوت عادي هاي ده مستوى عشان أدي ما صوت طوري رنتي شيء أنا غنك ده محاوس الطورة محاكاة غلطة الله كله طوري هاي ده هدي وحسو قهر وحد وقتا إنا إنك اللي حسابت معي لب لب ما أخنا نيقو وإنك اللي حسابت معي مستعد إنجليا معنا مالمها وقود بس يسكولك أنا كسيدة الرواية وحوص عنا ينصو معها متى صانيق ونكفر حسن هاي ما حسكم اللي سوري هذه يا ما حكا غلطة ساك إلا هاد واحد وعيارة سيدة حيوان كوكا وريا معاتها هذيك هورتا كالا وارا ما حيكا دوري هذيك مركب الأفارة عن الغود دي لنها اسكودي إنا تكشو برهان عمر سيدة وراني دادكو اسكيكي جعلي ما هانش عطرول وين ميه مفهن معنا وحمك قبن كرتد ميا محكا ما قبن كرو خصب مكوري اني قادي اذي ارجان سيدا اسكولكو قصو بحيلا هادو اصلا سعونا افر ساعدو دايا كسو وريق التايقاي انت اسمكو قفل لميا مهم ما انا اقفل انتا اني اسان اقفل لين انا دادي اضح اقوي دستان كالي اني ري اني الان خطا ينديدا يا نو خسلو اتايا ولي بقوسلو سايدا أنا مسيحنا وهو مسيحنا والله بالله مسيحنا يا قرا غارنتي ايام كسينا تنكلي اني ري ايان كجرا ريدا ستات يبقى قياني ستا وان كو قنعسناني اسك سو جيت لك اسكول كدا كو صحه اني قدام بي قتو شاي ساري يعني هل سلفي اصلا قالينا هي ادي فير اني ريتا انكل ان قال عدينا مو هو هذه ريتا هي ديك لو قالو غانين هل سلفي نو معها موتكين اورجان ما انت لباتن ايشن سلفي ايا قالني عكبت بدن المركه يا طيب اسمعك كوج عيال قلس كوش شيغنا وانه اني ادي جعيل اسو شيغاني تنكل حبيبتي يا تاي حافظ دادن كاني وكو قصبنت مركي ان اني ادي سيلفي في عنا اسلقن وحصوصي بلا تاي دخسك له طلع عليا هيا دم فرح ده ها معن adiga sidaan haday ku sii socotida ku dhabandhigaya furneysa walaal dhe abaay runta miya ee dadkana way noo farxayaan be ee adii fi garab igu sii okeli gariyan hadii fi oo xafada san ku soo galay waa hubaal inuu dhansan yahay gurigeena hor istaagee waxa ka soo baxday hooyada ee waxa ka soo baxay beerka APC arintan sidee waa macna hada fahmaaniga hooyada maamulaheedu waaye iyada ayu keenay hadaan ka sikii man had ku sameeyo suuga u maad cilnaa may urjan maxaa kugu dhacay adiga gurigaad aniga u maad cilinaayo fikrad qatar ay waaya macantidee in kan aad iyo aad ay ku jecel yahay gaabka moogidu adiga hawe wanaagsan macantidee hadii arintan ay reetay maare tu hanra reed ugu fiicnaa oo macant badnaad in ay noqoto orad marka hawe wanaagsan ya بلو حنون اندريم معنا ريما هاتي سيدا استاي حيبتي ديدي اتي ادبان اسكو جعلان بسواي اتنا كالفوغيني اسبال انيقان وان دادال واسفري او قدن بين واهيلي اديقا موضن هلو ونكسن اهبين لميدا اهبين ونكسن هاريكا اهبين لميدا رونتي انيقا اركتدا دوان كفر حاي arintii iskuulkana adiga ayay xaliwaan ku maad cilin waaye arintaasna qalbigayga iga tagnid aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waa iskuul leenahay kulli waxas caad waay waxasna hooyada ka dambeysa hooyada arinta xaris ma fahantay maalmahan dambe hooyadaada shaqada si fiican ay garab igu seenaysaa caad ma aha hooyada wanaag aqal badan mar walba iyadu waxay jeceshahay shaqadeeda si aad adagina u qabsato quruxdeedu wax lagu tilmaamo ma lahan hooyadii aha aad u qurux badan tahay haarika والله وقرح بضان تتاس بين ماهن قبل هذا الكاكو عليني يا غي
anigu waxay la wanaagsan gudaha ina soo gasho fadhiisatid hooyadii xidamta soo jeesha soo maahan laakiin iska xishoonaysano aniga marka gudaha soo gashiin aan ku dhaalo oo koob qaxwa ayaan sameynaya kulli aniga degdeg ugu ma jiro labadiinana waa sheekay sakartan caadi waay marka gudaha soo gala xishoonin waa soo gali kartaa Susana soo aragtana dabcan yaqi maxaad diiday adiga tay munaasib ku tahay waa soo dhawaan kartaa nabadi nabadi soo dhawo Sanna bay dhaqaatiirta ku daweynayaan anagana garabkaaga nahaya Abay xanuun miyey ku hayna Walaal aqigu waa xanuunsanaa wiil bishaayda oo xanuunsanaa Baatid isdij walaal gudbay tartiib Aniga shaayda oo xanuunsanaa Taaki aan maana waka gudbaysa Habsan yaa tartiib isdij Walaal hayna tagin abaayo kaali waa idin bari hayga tagin noo kaaliya Madana waa ku toga isdij idinka meeshaan soo gelin oo ifaan deemo Waa ku bari hal qof leh ha galo Hatta aniga aan galo walaashay kaliya gudaha ay galin marwa aniga dhigaysa arintan ma ku khabaari kare sharciiga isbitaalka waa isku day inay jeesay waa ku bariya aniga aan galo Umar walaashay wiilu waa yartaayada maxaa dhacay dhaqtarkana maxuu dhahay waxba ma dhihin degdeg ayaa la geliyay way fiirinayaan soo ma jeedid kaan aladii jinku ek waa ku dilay waxa dad Soomaa walaal sheegay inaad dhisho ka way ka sidoo kuma dhaafay Umar istaji yaqe il muwanni darna yarna anti aniga markan si qaldan ay ahayd si qaldan ahayd miya wariya kali habad ma qaldan qani shaq qofkii lagu riday ayaa aadaysa walaal sheegay yartay hadii wax soo gaaran waxay ugu balanay ka wayna ka si kuma dilay waan ku dilay ugu hadda waan ku dilay Umar waa ku bari asida istaji akhalatka aniga iska le aniga qeyli aniga waxba fahmin aan wali ba qeyliyay aniga dirteeda wax walba ku dhicin waa idin bari ayaa isdajiyay way hey biskoolad maxaa u soo qaatay saas ma ofuuta qofina biskoolad u soo qaatin idinka qanaantii aniga biskoolada amnigayga oo kaliya ayaan wataa iyo hoolo shaqo aniga igu saabsan marka wiligay qof xabad aan ku dhufto haba yaraatay malaad waa markii igu horeysay qof bin aadan aan xabad ku dhufto qanaantii aniga waan ka shalaynayaa wallahi qofunkul bal arga dirta meeshan waxa ka dhacay